tan iyo markii uu dib u bilowday kacdoonka dagaalka ka dhanka ee al-shabaab ayaa waxaa dowladda qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo lagu xoojinayo dagaalka lagula jiro argagixisada al-shabaab go'aamada dowladda federaalk soomaaliya oo badankooda ka dhanka al-shabaab ayaa haddana waxa ay go'aankii u dambeeyey ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tignolojiyadda ku xayirtay warbaahinta internetka al-shabaab ka dhalatay saameynta aan wanaagsanayn wasaaradda ayaa baahisay warqad oo si toos ah uga socota shirkadaha bixiya adeega internetka waxaana ku lifaaqnaa magacyada mareegaha ay isticmaasho al-shabaab kuwaasi oo inta badan bulshada soomaaliyeed aysan badankood horay u aqoon shaacinta magacyada mareegaha warbaahineed ee al-shabaab ayaa waxay falanqeeyaasha rumaysan yihiin in uu ahaa go'aan lagu degdegay islamarkaana suuqayn lacag la'aan ah u noqday argagixisada waxay qabaan falanqeeyaasha inay ahayd in dowladda ay bulshada la socodsiiso keliya in la xiray mareegihii warbaahineed ee al-shabaab si hoosena ay magacyada mareegahaasi ugu gudbiso shirkadda ay ku amrisay xayiraadooda dhinaca kale dhammaan barahaas ayaa ka xidran keliya soomaaliya waxaana laga akrisan karaa caalamka oo idil waxaana suurtagal ah in tallaabadii ay qaaday dawladda ay barahaas bartay dad badan oo qurbojoog ahaa waxaa la gudboon dawladda in ay si aad ah uga fiirsato ayna dhinacyo badan ka eegto saamaynta ka dhalan karta go'aamada ay soo saarayso maadaama uu dalka u jihaystay dagaal ka dhan aha lagula jiro ururka al-shabaab